كريس كراف شيخ مدفع يشق قرح يوم الحجمين ما هو لا قصور تغي ما أنت إلى عيال وين ونقص اللي ده دانا جدك قبل كيف نادر كنول تدك توريك ودلعي بابور تدق ما تكدم قد شق شيء وين كا طلعي عشور بك هذا قف يهو بيني كرا مجري عيال ويرا وحي كقادة عشور سيدي دولار بك قادة حبيب والبو عشور هيك قادة عيال ويرو مدين كوبيسين عيال كنودي من محوي هاي ورباهين تقارو حي تبين أيين أفريو تمن جر إني دلين هبين كي سبديقة هبين كي سبديقة صلاة دي مغرب أسو صلاة دي مغرب كسو بحي وكعرضي الباب كيسا سو قراعي دلين كوب جوغا تبيسي فيفتي فين إني هايين ورجين أيين سراكيش دولة فدرالك قايب قايب كميدا وحي كو مشغول سين ما سراكيش أولا ما كفا يديستو إني أنا إنتي لسو حريران أي عايان أي رادان قبلها قاومتو دم حاكا قصيو dadka dhaqan xumada wada maxaa ka qusayo waana ka faa'iideysanaya sargaalkii mardama inta aniga shaqshanta ay isoo wuxo diinta iyo dhaqanka wax ka baxsan igala hadla meeshii ku haboona ku dacweynaya ha ogaado dadka aad maqlisaan waxa weeyo shaqshantay oo aan ku ah baraha bulshada baryahan dambe asaga oo la arki jiray in ay dhalinyaro fara badan oo baraha bulshada caanka TikTok-ka YouTube-ka fara badan ay iscaayayaan ayna ishayaan وانا شيخ عانا دد كان وعدية وحونا شيغا انو حاجة دينتا وددكا ددكا فسقيغا ولا وفسقيغا كالادغا لما هايو ودينتا حاجة دو حوجين ايو اوغو دنباين تي ميلا فرابضان بونيكا غالي شالي دولد ايا حيطي حبسي با لقلي هادان وحبسي جيبي وكجرا وحانا وراركو صابحي شيغا هايان انو افكي سون اسكحري عبد الشيخ شانتاي اسكحري walaa arta sheekh shantay waan in hadal badan oo baraha bulshada aad ugu jiro een waxyaabo badan oo ka hadla rag waxyaabaha reaction ka falcelinta ayuu aad ugu dheereya marka een bariyan baraha bulshada ayuu kala kacsanay arinta sheekh shantay teeda kale sheekh shantay in gan badan ma aha waan in runta ka hadlo waxa way hadoo maanta wax qalad arko oo sheega dawladda doko arko oo sheega hadoo ku arko nimankii maxaal yiraahda ay sheegeen baraha bulshada ku jiro iyo een isheega facebook-yada iyo tiktok dad ku jiro oo sheega wax oo qariyama leen gaas marka afkiisa ayaa loo xiray madama nin oo reaction degdeg hor ka bixiyo in waxyaabaha in qaldan oo arkana oo diinta ka soo horjeedan oo aad u sheego ayaa isheegan uu ka hadlay dawladda naftigeeda ayuu eedeeyay waxyaabo qaldan ayuu ka eedeeyay arimaan hadda weerarada iyo waxyaabo ka hadlay naftigeeda waa sax marka in canshuur ay qaadaa iyo waxyaabaha soo kale markii la dhahay in dawladdu waxa naqday sababta loo xirantaas inay taa umaleen okay abdi sheekh shantay wuxuu weeye waa nin sheekha oo wadaad sida ka muuqata wajigiisa markii aad fiiriso badadaana wuxuu dagaal uu ku wadaa ciyaalka baraha bulshada uu weerar ku wadaa ayagana dagaal bay dhinacooda kaga wadaan oo way isku tagaan oo dhinacooda weerar ay kaga wadaan laakiin ugu dambeyntii waxay isgaleen dawladdii buu galay dawladdii markuu uu galayna wuxuu sheegay weliba erayis hadda ka mid ah in uu leeyahay ninkii farsaare ciidamo uu leeyahay ciidamadana ay jawaab degdeg ciidamada soo bixdaan ciidamadu maxay u sheegay ninkaas horta ninka wuxuu dhahay dad fara badan oo saraakiil ah kolba ay soo wacay u dhahay aniga ay aadayeen oo ay caayeen waxay dhaheen oo dhahay waxyaabaha qaawan iyo dadka ka hadlaysid iyo waxaan ka dab ordaysa maxay tahay waa qaldan tahay TikTok iyo baraha bulshada iyo waxa ka hadlaysa maxaa ka galay marka ciidamada aniga soo wacay saraakiisha aniga mar dambe soo wacan wuxuu dhahay xabsiga ayaan isaga shibcay ayaan la tigsan doonaa wuxuu dhahay waana kan meesha ku haboon ayaan aadi doonaa u dhahay marka ciidamada qaar ayaa soo wacay oo nambarkiisa hayo meesha waa la iska warqabaa meesha waa Muqdisho waa la isla joogaa marka wuxuu dhahay qofkii isoo waco oo ciidan ka tirsan ama nabasugud ah oo aniga aan igu soo gardaroodo toos ayaan saldhiga ula tagaa u dhahay dacwo ayaan ku furayaa meesha ku haboon marka ciidamada way soo waceen mar walbana way eedayaan marka wuxuu dhahay aniga way yahan jabin laakiin ugu dambeyn asagaaba xabsiga kala hadda okay halkaas aan ka wadno waxaa jira inaad dhigaysatay codkiisa mooyeena cod uu dhihi hayo oo weli wariye uu weydiinhayo oo uu leeyahay anigu waxaan haystaa ciidamo wixii aniga faraha ila soo qaadana wuxuu yidhi tallaabo cad oo degdega laga qaadaya marka ciidamada adiga uu leeyahay ninkan ee uu sheegay maxay yihiin horta ciidamo uu sheegtay ninkan inuu leeyahay inay jawaab degdega bixinayaan ciidamada leh u dhaafsan walaa horta maada waa la yaab sheekh shantay masaajidada iyo meelaha diiniga iyo wacdiida lagu ogaa marka sheekh shantay ciidan wato hubaysan aniga ma ogi sheekh shantay hadduu ciidan wato ciidamada maysan xir lahayn hadduu ciidan wato ciidamadiisa maxay u difaaci waayeen waa su-aal isweydiin mudan marka sheekh shantay afkiis ayaa ciidan u ah laakiin ciidamo asaga u haysto waardiyeeyo oo ilaaliyo oo asaga ka amar qaato ma jiraan sheekh shantay dowladda kuma jiro nin oo nisa iyo waxaas ah ma aha
إن عدم أو هيستوى شخص دان ليكر عدم أو هيستوى سكوت دفاعه أما أو وردي مجرن مركا إن أفكيس أي عدم وما هذا أوكي عدد كيس حدا وحكو جري إن أبارتي يو مصيبة دي يا قريح يا بلد اللي سكوت توره هاي حدا وحرم هذانة اللي صار دافي إن إلهي عيال ويرا وضدك وقصة اللي ري تاس أو وحوجي أمد الدنبي أي جيسان أي سان أي أي كمتاي وحكوا أنت أوصل شجع رياض اللي ليه دولة داكو حدا بأي كمدي هين بابورتا دكدة جلها هي عيال ويرا عن شرق قاضي تورك قاض دولة دين وحوجي أنا يسوي أديسة وارون تاس صرت إن أنا جورت هرو أمم مغلين أفكيس إن كمغلي إن عيال ويرا إن عن شرق قاضي بابورتا ما مغلين لكن دينين إيشك باور وتو هدي مانتا لواتن عيال ويرا أما صدنا عيال ويرا تسكور جوز مدي الله سبحان عن شرق نو ديبا شكو مجرو مركا een labaatan cunug ama soddon cunug oo toray wadato oo baawarka isku dhigan daqada u fuulay een canshuur nigaas ka dhaafay wixii uu hayo bixina marka een waxyaabo badan ayaa ka jira magaalada Muqdisho ciyaal weerna way jiraan oo run maalinka saddex gal ayaa lagu hayaa weerada een waa la daba taagan yahay waa la soo xiraa mar walba een waa lagu daba joogaa laakiin way jirtaa warkaas hadda asaga oo jirana waan soo baari doonaa ma hadow xaqiiqdiisa iyo cadaamiisana waa keen doonaa insha Allah okay ee dawladda waxa la leeyahay ayadu galay waxayna ku xidhay marka uu dhahay dawladdi ee canshuurta ee ciyaal weera qaada dawladdu waxa kama qabato waxa kala uu sheegay in ay nimanka booliska fisqiga markaan kala aan hadlo ee aniga isoo wacayaan ama kay wax ka qaban lahayn aniga wuxuu yiri farigal maxaa ka galay dhahayaan waa qodobada dawladdu iskanayso waxa kala oo uu sheegay in uu leeyahay ciidamo oo ninki taabta ay afka dhulka u gelinayaan iyadoo la og yahay in ay jiraan ururka al shabaab oo ay ka cab dawladdi iyaga ay dagaal uu ka dhaxeeyo lagana yaabo dad qayb kamid inay magaalada ku jiraan dadka qaraxyada sameeyay yihiin marka dawladdu waxa ay iska dhaadhicisay ninkan baciidanka uu sheegay ku hanjabayo inuu nimanka yararka haba meesha uu joogo la shaqeynayo asaga afkiisa saas uu isku xiray dawladduna halkaas ay talaabo qaaday su'aalo adag baan la weydiin doonaa yaa la leeyahay wax maxaa karoon waxas horta su'aalaha la weydiiyo waa su'aal in la weydiiyo iska caadi laakiin shaqshantay ciidan uu ka tirsan yahay waligiis ma sheegin een meel oo ka xisaabsanayna mo sheegin in lama garanayo in meel oo ka tirsan ciidamada shaqshantaa waardiyeeyo oo asaga daba taagan ma jiraan lama dhigi karo nimankaas oo ka tirsan yahay lama dhigi karo dawladda ay ka tirsan yahay marka ninkaas een arimihiisa meel kuma saleysna een laakiin waxa ugu badan oo afkiisa isku dilay waxa way waxyaabo badan ayuu sheegaa oo ka jawaaba oo ku degdega oo arimaha baraha bulshada u baha u badnaado aad ay uga hadlaa laakiin umalay ma shaqshantay inuu ciidamo oo heesto ama dhinac ay rabaa ka tirsanaadana laakiin ciidamo asaga oo leeyahay shakhsiyan inay jiraan umalay maayo meel oo ka tirsan yahay meel oo xisaabsan yahay shaqshantay ma jirto laakiin waa nin caan ka soo noqday YouTube iyo barabulsha ayuu leeyahay marka een meelahaas ayuu isku soo caanbixiyay haddana uu soo caanbaxay YouTube-kiisa aad loo daawadaa marka shaqshantay umalay maayo waxa sheegaysid iyo ciidamada sheegaysid iyo meelaha sheegaysid inuu ku jiro umalay maayo waa nin banaanka iska joogo hooshis iska wato YouTube-kiisa kala kacsanayo okay shaqshantay oo sidan waxa la leeyahay YouTube le waxan oo dagaalka intan dhane uu wada iyo umadan uu haysta waxa leedahay wa YouTube le YouTube kala kacnaa ma ah ma ninka YouTube leeyahay YouTube kiisana caadi ah loo daawadaa in bara bulshada TikTok xataa uu leeyahay caadi uu soo gala marka ninkan maadaama YouTuber uu yahay in waa loo daawadaa member caadi waaye oo hada in adag shid shaqshantay YouTube kiisa aad u kala kacsan yahay marka ninkan waxa way nin shiiq uu yahay waxyaabaha oo qaldan uu ka falceliya waa sax dawladdu uu jawaabaa waa sax laakiin YouTube nu leeyahay marka dadka anaguna lamid yahay masdhi karna markaad fiiriso qaabka ku dhaqan ninkan diintu xoojiya wuxuu la dagaalay fisqi uu la dagaalaya dadkan isqaawin iyo naagahan xandhada wada loole iyo balaadan uu ka sheekeeyo waxaan dhan booyo ninkan dagaal kula jira waa nin diinta difaacayo u taagan baas dhihi karnaa laakiinse dad aan iyagu aan diin iyo cabsi aan shaqo kulahayn oo camaasiira ku dhaqaad ma dhihi karnaa aad iyo aad ninkan waxyaabaha oo sameynaya waxyaabo ka hadlayo wax diinta kasoo horjeedo waana sax dawladda naftikeeda dadka diinta kasoo horjeedo oo asaga ku eedeynaya inuu diinta kasoo horjeedo ee kamid ah laakiin dawladda qaladaadka ay galeyso waxa kamid ah inay ninkaas daba taagan tahay inay xirtana rabto mar walba inay dhibaateysa rabto oo gudka jilcoyo meelo kale oo dhib badan inay ku xirtay rabtaa ninkan waa nin diinta u doodo waxyaabaha qaldan ayuuna ka hadlaa waxa lagu haystana waa intaas maado okay kuwaasi waxaan qodobada wararkeena ugu dambeeyey oo aan kaga hadlaynay sheekh shantay oo xabsiga dawladdu ay dhigtay kheyrta hawada nagala socotay saasiyo nabadgelyo.